bismillaahi raxmaani raxiim kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka halkudhig news haddii aad ugu cusub tahay fadlan daawade waxaa ka mid ah jubbaland oo warka uu ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay beled xaawo xarun ay al-shabaab lahayd oo duqoyn lagu burburiyey askar etoobiyaan ah oo iyagoo baxsad ah u gacan galay al-shabaabka dibna la dilay barakac saaka ka bilowday degmada beled xaawo aqalka sare oo ansixiyay sharciga doorashooyinka iyo golaha guurtida Soomaaliland oo sheegay in dukumeenti ay sameeyeen ay tahay mid aan laga hadli karin haddii aad ugu cusub tahay fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kasta oo channelkan soo gelina taariikhda waxay tahay 9 bisha 2 Febraayo sanadka 2020 intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhawaada daawadayaal markaana aan ku bilowna xaaladda magaalada beled xaawo ee gobolka Gaday koonfurta Soomaaliya wararka naga soo gaaraya saaki degmada beled xaawo ee gobolka Gaday waxay sheegayaan in xalay xaafado kamid ah degmada ay ka bilowdeen barakac ayaa yimid kadib markii uu xoogeystay khilaafka ka dhex taagan ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya dhawaan la geeyay magaaladaasi magaalada waxaa isku hor fadhiyay ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda oo khilaaf u dhaxeeyo waxaana shalay ka dhacay isku horimaad qasaare geystay qaar kamid ah waxgaradka magaalada ayaa xaqiijiyay in dadka ay baneeyeen gabi ahaanba xaafadaha u dhow xarunta degmada beled xaawo iyo saldhigga ciidanka booliiska magaaladaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siidadan oo warbaahinta kula hadlay beled xaawo ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ay weerar ku soo qaadeen gudaha degmadaasi horey maamulisay Jubbaland waxa uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in gabi ahaanba ay burburiso maamulka Jubbaland taana ay tahay mid aan laga yeelin dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siidadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada beled xaawo ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ay weerar qawan ku soo qaadeen gudaha degmada beled xaawo waxa uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay burburiso maamulka Jubbaland ayna nasiib darro tahay in shalay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku dagaalamaan degmada beled xaawo in la burburiyo maamulka Jubbaland maanta waxaa lagu sameeyay qalqal amni waxaa lagu sameeyay muddadii ay degneed in la iska hor keeno waxaa lagu sameeyay in laga jeediyo cadawgii 11 sano gobolkan ugula dagaalamayay oo tuulo walba fadhiya sidii loo ciribtiri lahaa waxaa la saaray cunaqabateyn 28 January laga bilaabo diyaaradihii baa laga joojiyay waa maxay sababta looga joojiyay isbitaaladii waa xiran yihiin shacabkii daawo ma lahan nin aan koronto iyo daawo ku siinin hay'adihii caalamka oo dalkan iyo dadkan wax ka qabanayay oo noo soo gurmadeyna qalqal amni iyo qalqal maamul baa lagu sameeyay way guureen way baneeyeen gobolka garoomadiina waa la xiray ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenku aad uga cariisnaa isku horimaad shalay ka dhacay beled xaawo Maxamuud Siidadan ayaa sheegay in mas'uuliyadda wixii shalay ka dhacay gobolka Gaday gaar ahaan beled xaawo ay qaadayso dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo diiwaanka taariikhda loogu qori doono Maxamuud Siidadan ayaa intaa ku daray soo moogid inaad bin aadan tahay ilaahayna kula xisaabtamayo adoomadiisina kula xisaabtamayaan waa maxay sababta qaranka shaatiga dowladnimada iyo astaanta qaranka oo ilaahay ku siiyay aad ummadan ugu dhibaateynayso waa wax la yaabo weeye ayuu yiri Maxamuud Siidadan waxa kale waxa la yaabo ku tilmaamay ciidamada diyaaradaha looga soo qaaday Muqdisho xilli aanan amni ahayn wadada xiriirisa Muqdisho afguye xiisada u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda waxay tahay mid cirka isku shisheeyay maalinta ka dambaysa ciidamo ay hogaaminayaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Jan oo dowladda Soomaaliya baxsadka ah 28 January ka soo baxsaday iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxay ku sugan yihiin duleedka degmada beled xaawo gaar ahaan xuduudda u dhaxaysa Mandheera iyo beled xaawo oo diris ah inta la xaqiijiyay isku horimaadkii shalay waxaa ku geeriyootay 4 askari laba ay ahaayeen ciidanka Jubbaland halka labada kale ay ahaayeen ciidankii dowladda Soomaaliya dhawaan ay geysay magaalada beled xaawo maamulka Jubbaland ayaa toddobaadkii tagay heegan kadib markii uu sheegay in weerar qaawan ku soo qaaday gobolka Gaday dowladda Soomaaliya duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa lagu dilay shalay 2 askari oo ka tirsanaa ciidanka Itoobiya qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika dilka labadan askari waxaa geystay dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab oo wadada u galay kadib markii labadan askari ay ka baxeen xireen military oo ciidanka Itoobiya ku leeyihiin garoonka degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya
warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta labadaasi askari ay uga baxeen saldhigga ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka degmada Waajid waxayna warar soo baxay ay sheegayeen inay baxsad u ahaayeen dhanka dalka Itoobiya al-shabaab warka ma soo saarin dilka labadan askari ay sheegtay inay ka furteen laba qoro nooca shiishka ee shaamashuutarka loo yaqaan iyo qori AK-47 ay wateen sidoo kale al-shabaab warkoodu waxay ku sheegeen in askartaan ay baxsad u ahaayeen dalkoodii Itoobiya kadib markay ku adkaatay nolosha go'doonka ay haysata saldhigga sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dagaalamayaasha al-shabaab dawladda Itoobiya dhankeeda ma xaqiijin in askar baxsadka ahayd al-shabaab gacanta u galeen kadibna ay dileen balse warar hoosan helina ayaa sheegaya in arrintan ay tahay mid sax ah maamulka gobolka Boqol ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ka gaabsaday in arrintan ka hadlaan gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka soo horjeestay go'aanka ay xisbiyada Somaliland ku dideen muddo kordhinta ay u sameeyeen golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada gudoomiyaha Saleebaan ayaa sheegay in xisbiyada aysan wax shaqo ku lahayn muddo kordhinta ay sameeyaan waxa isbedelan lagu sameeyeen doorashooyinka laga qaylinayo muddana waygu qabanay haddana waa la qaylinayaa qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad moodaa axsaabta inagu bumbuuninay axsaabta waxaan leenahay waaqaca hala aqbalo doorashadu waa muddo loo qabtay muddadeedina way dhacaysaa waa inaynu ka qaybgelin marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadalhayo la hadalhayo wax muddadii iska bedelayaana ma jiraan waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaan oo hadalkana yareeyaan doorashadana loo dhaqaaqo waa la qaban karaa haddii kale waynala jiitamiyo aynu sidaa ku howlgalno inaguna allana hayna la qabto laakiin doorashadu waa muhiim dee diyaar baynu u nahay wixii turxaan gelinayana aan ka dhowr wixii turxaan gelinaya qaran ahaan maaha golaheena melihi aan ka dhowrno qaran ahaan baan ka hadlay aynu ka dhowr maalmihii u dambeeyay khilaaf dhanka doorashada ayaa waxa uu dhaxeeyay madaxda talada heesa iyo xisbiyada mucaaradka sida ucud iyo wadani xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyay sharciga doorashooyinka xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxay doodada ka yeesheen akhrinta saddexaad ee hindisha sharciyeedka doorashooyinka qaranka iyadoo ugu dambeyn ay ansixiyeen sharcigaasi gudoomiyaha guddiga meelgaarka ah ee ka soo baaran digida sharciga doorashooyinka senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan ayaa markii hore golaha ka hor akhriyay sharcigan waxay ku soo baaran digeen oo ay ku tarxaan bixin ku sameeyeen odayn kadib guddoonka golaha aqalka sare ayaa sheegay in cod aqlabiyad leh ay senatarada golahaasi ku meelmariyeen sharciga doorashooyinka qaranka oo dood adag ay ka taagneed sharciga waxaa ogolaaday 27 senatar waxaa diiday 6 cidna kama aamusin sharcigan ayaa horey waxa uu meelmariyay 28 December xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu saxiixo sharcigan si uu dhaqan galo daawadayaal waa naga intaa warkii aad kala socoteen halkudhig news haddii aad nagu cusub tahay fadlan daawada subscribe